maxkamadda sare ee dalkan kenya ayaa soo saartay warqad ka dhana agaasimaha waaxda dembi baarista dalkan kenya ee loosoo gaabiyo d c i mater george kinogty warqad kasoo baxday maxkamadda ayaa lagu amray taliyaha guud ee booliska dalkan kenya inuu soo xiro agaasimaha waaxda dambi baarista islamarkaana uu horkeeno sharciga si su-aalo looga weydiiyo eedeymaha ay maxkamaddu usoo jeedisay master kinoti agaasimaha e-adda waaxdi dambi baarista ayaa lagu eedeeyey inuu ku guuldareystay inuu wareejiyo hub la sheegay inuu ka qaaday ganacsado lagu magacaabo jimi wajinga xilli ay howlgal ka sameynayeen hoyga ganacsadaha bishii aynu soo dhaafnay ayaa agaasimaha d c i lagu xukumay afar bilood oo xariga kadib markii uu u hogaansami waayey amarka maxkamaddu ay fartay kaas oo ahaa inuu soo celiyo hubkii lagala baxay guriga ganacsadaha isla bishaas maxkamadda ayaa ku amartay master kanouti inuu isu dhiibo maamulka xabsiga weyn ee kamitti maximum taas oo uu ka dhag adeegay lama garanaya halka ay ku dambeyn doonto eedeynta agaasimaha balse maxkamadda sare ayaa ku adkeysaneysa inay tahay in si deg dega loosoo xiro cabdulahi jaamac m m t v nairobi